kulanti wacan oo wanaagsan daawad halkaan naga daawanaysaan waa ibraahim lamin official. Fadlan marka ugu hore video aad aragtiin subscribe bal saar janaalka, hala sheer gareeyo, adiga daawanaya kulhadlaasa u helo qofsidaada wanaagsan. Waa mahadsantiin kusoo dhawaada bilicdu marcos matics waxay ku taalaa madiino daba kaamido. Insha allah soo dhawaada asxaabteena qaalida. Maanta waxaa idin keenay saliid la dhaho black period oil, saliid la dhaho oo kali laab ah. Marka saliidan waxaa loogu talagalay iyo faa'iidooyinka ay qabanayso. Saliidda cid walba taqaano, cid walba gadan karto. Marka saliidan waxaa loogu talagalay gabdhaha timaha dhigma dhaaftada, timaha dhigaha u dhaaf waayeen, gabdhaha timaha u bixi waayeen, timaha gabdhaha timaha isku dhegdhegayo, gabdhaha timaha ka jajawaayaan, timaha gabdhaha ka sisiibmaayaan, waxaa loogu talagalay. Haddaba haddii saliidan black beard oil aad isticmaashid, timahaaga ma gogo'i doonaan, jajab ma yeelan doonaan, way bixi doonaan. Hadday tinta dhigma dhaafta ahaan jirtay, waxaa waaye kal ilaa bacanqawideysa oo tataawanayaan dhirir dartooda ka faa'iideysa insha allah. Marka madax intaa koombo koombi iyo waxaa waaye baaquli aa gashan lahayd, tintaada kugu filnaata insha allah. Saliiddan waa saliid aad iyo aad u wanaagsan, laysku sheegay bilicdu marcos matics aan idin hayso. Waatana sawirkeeda ma fahanteen, halaga faa'iideysa insha allah. Soo dhawaada kastamarkeena qaaliga. Saliiddan waxaa waaye timaha hadday gogo'i jireen iyo hadday jajabi jireenba insha allah haddii kadib makaa jajabi doonaan, mana kaa go'i doonaan. Waatana ayadoo ingiliish ahaan intay ku qoran tahay, ayadoo carabi ahaan qofki yaqaanina waatana waa idin hayna, waa idin bergadiinay ma fahanteen. Ka faa'iideysta marka insha allah. Soo dhawaada asxaabteena qaalida, saliiddan waa saliid aad iyo aad u wanaagsan, tayo leh, kal ilaaba. Marka kusoo dhawaada insha allah, saliiddan waa saliid kal ilaaba aadna u wanaagsan, bilicdu marcos matics aana ka heli kartiin. Soo dhawaada asxaabteena qaalida, aad aad in jecelnaa ma fahanteen. Haddaba hadday timaaga kuu bixi waayeen, isticmaal leh saliiddan bis, adoon isdhibin, adoon iswareerinin. Timaaga way kuu bixi doonaan, jajabku way kaa baabi'in doontaa, way isku dhegdhegitaanku way kuu kala furfuri doontaa, wayna kuu bixin doontaa, wayna kuu dhadheereyn doontaa. Haddaba waa mahadsantiin, soo dhawaada.